back to back selection and lay a melul budget tongue or welkin ilka as a VIB ajib. Masha Allah, the mountain or other yani salama melul budget tan dia down is so general can down is so VIB ajib. وحن الله هرتس السود وهذا دمانتين أصحابنا نقول قال يا ملول بجوتان هي هذا يعني على قناة لايك شير سكرايب يو حول بولا تابن جري تاب هذه جارسي أصحاب هذا دت كاجا ما أنت برنامج كنا وحن كسر قادنا نوح أذ ير أكوبن عربا إن سومالي إنسان فانسين إن فانسي واتهد وإذا ودم بي محن كسر بطي هدي أنا سومالي سوشيال ميديا وحن كسر بطي وكل تاني إن سيسح واستعمالنا مش سيقلبه طبعا انا وحاولوا استعمال لها سيقل دم حتى رنتو ني شيغو لكن وحنا هدد وناكسن سببت ني شيغايا بكس دنيا كليتو هدي لا اركو قف حمان ودا هل مره غانت لا ودا تاغا الله دها مايا انا من ان ميدكا كترجميس اما مسخدين اد قادنيس لكن انا ما سمينا كي مسخدين وحن كشواي حتى وسو دويسنا او صعبنا وا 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 والله يا با كداي ما فهمتين marka ما شاء الله هرت ادونكو وحا كجيرو اربا ان ان فانسي او اد وين Soomaalida inta badan waxyaalaha lagu qiyaana ayaa waxa ka mid tahay markay noqoto in noocyada kala duwan ee platformka ama social media wax aad u yar lagu qiyaana oo ah anigaana inta suud ku soo xirta ama shaati aad ku soo xirta waxaan iska ka dhigi karaa waxa rabo een laakiin anaga ma wada aaminsanin oo dad iska aaminaana inteena badan sababtana ma aqaan waayo waa aamina waa belief gareyna mowqifkeena waxa waay een anaga oo qofkaas ama shakhsiyan ama dad ahaan u soo dhaweysana ama qof ahaan u soo dhaweysana waa laakiin aanan baar waxa ka dambeeyay iyo xogta oo ka damacsan yahay ma baarno waa tahay aan ka gudbo midaasi aanu nimaana mid saxda ayaan tan dambe waxa wareega warafiyo nooca marka qofku fiiska uu waayo ama uu waayo wax daawada uu waayo waxa soo bata in uu raadsado asxaab kale oo ayagana social media sidoo kale ay isla dameen ama ay dadka naceen ama dadka ay ku daaleen oo kale intii uu raadsado inuu dhaho intu soo hor fadhiisto inuu dhaho war asxaabey maxaa talaab ama luuq isku hadlan ama whatsapp telegram ay heli karaan ama messenger ama call group waxay hadba fuuli karaan kadibna la dhaho warneo viewskeena hoos u aaday qorshaan keenaya ahay adiga waxaad matalaysaa dhinacaas adoo joogo against aniga ah ama aniga iswaaf laga deynaya ama aniga dad xarash isku hayna kadibna adiga ayaan soo sameynaya dhinacaaga dadkii markii Soomaalida ahaa ayantaan drama bata marka drama down ma nama sheekooyinka waxa bata ruwaayada la oran jiray waayo ruwaayadu waa hore mid uu aan sameeyay ahayd la qoro waxa laga damacsan yahay iyo waxa ay tilmaamaysaa dadkan ay hagaayso balse hadda waxa socda drama aan ku hagaynin oo ah hebel oo suurkiisi qaawan lahaayo hebel oo farar laga haayo hebel oo sheekeynayo lahaayo waxyaabo noocaas ah oo adiga xataa aan ku cuntamaynin aad ku arkaysaa inta badan marka bounty hadalkayga uu maado waxba yeelin daalin Soomaaliya okay runtu barka ni sheego dadka ku jira YouTube yada iyo views ka raadinaya dhamaantood ama ku jira Facebook oo views ka raadinaya dhamaantood way soo ogeyeen okay let me tell you any soo ogeyeen waxa ku cadeynayso gaalki baalkan sameeyay oo ama Facebook sameeyay ama YouTube sameeyay adduunka cid walba isku dayda inay jabsato akoonada YouTube-ka iyo akoonada Facebook-ka waana security-ka ugu adag oo qof bil aadan ah uu leeyahay maanta ay saal loo ilaaliyo ayaga iyo Twitter-ka inkastoo hadda kor laga dhaxkacay laakiin waa security-da ugu adag ee leeyihiin oo waliba xataa mararka qaar waxaa waardiyay waxa bil aadan ahayn machine ah waardiyay ma fahmi oo 24 hours ilaaliya marka sidaas ay tahay haddana waxaa jira dad yiraahdo white hackers oo ah dadka isla mar ahaantaasi dadka sida wanaagsan wax u haakin kareya oo bangiyada ilaaliya ama ilaaliyas security service ka oo waxa waay oo internet ka ah ay jiro white hackers la oo dadka bangiyada wardiyeen dawladaha wardiyeen dadkaas oo dhan dadku wanaagsan la dhahaa white hackers iyo waxa jira black hackers oo ah dad wax dhaca wax ku af lagaadiyo ku jabsada akoonada dadka lacagta bilyaneerada milyaneerada bangiyada dhaca jira ayagana marka labadaas nooc labadaas team ma jirto labadaas team ma jira white hackers iyo black hackers oo Soomaaliya ma jira ha way jiraan white hackers oo dadku wanaagsan oo ilaaliya bangiyada dawladaha ilaaliya meelaha wanaagsan dadka xaqooda u soo dhiciya waxa wax jabsada ka hortaga ka difaaca dadka ayaa la yiraahdaa white hackers black hackers oo xal yiraahdaa dadka isla markaasi fildimbeed ahaantu u isticmaala ama wax ku jabsada
inta badan wax ku dhaca wax ku dhibaateeya ayaa la raadaa oo inta badan fariimaha waxayna raadsadaan dadka lacagta haysta ama bangiyada lacagta haysta ama dowladaha lacagta haysta ama waxay raadsadaan meel kasta oo markaas security-keedu uu daciif yahay isla markaasina lacag badan ay taalo laakiin ma aha dad ku soo mareysta qof ciwaan uu leeyahay iyo qof YouTube account uu leeyahay dad ku soo mareysta ma okay ma jiraan marka aan nimaano dad Soomaali ah barta ha way jiraan waxay ka shaqeeyaan bangiyada Soomaaliya waxay ka shaqeeyaan bangiyada adduunka waxay ka shaqeeyaan xafiisyo badan oo caalamka ka shaqeeyaan la wada ogyahay la wada yaqaano laakiin ma aha dad u adeegsada xumaan iyo dad ina ku dhibaateeyaan okay aanu soo gudubno marka Soomaalida ayaa tan hacker waxa uu noqday qof ciwaankiisa qof kale tasiye ayaa hacker la noqday hacker waxa hacker sidaas ma hacker waa way qof ciwaankiisa hadii aad rabto maanta inaad jabsato aad ii waadagtaa waayo waxa aad jabsanayso waa Google account ama Facebook account waay okay haddii awooddaada aqooneed intaas gaarsiisan tahay ayaka ku shaqaalaysiin laha maanta fursad baad u haysaan boqof Soomaali akoonkiisa waayo ayaka ku shaqaalaysiin laha multi millionaire aa noqon lahayd boqolaal kun oo dollar bishii ku shaqeyn lahayd ama isbuucii ku shaqeyn lahayd mafan waa haddii aad jabsan karto marka ma jabsan kartid sababtoo ah Facebook account-yada Facebook lagu leeyahay iyo account-yada lagu leeyahay Google-kaba waxaa ilaaliya waa machine bil aadan way dhaafeen okay machine waa software raa ilaaliya inta badan dad ilaaliyana way jiraan marka haddii la jabsan karo mar hore la jabsan lahaa marka waxbay Soomaalidiina lagu daalin ama la dhiin waxbaan jabsanaa iyo isaana wax yeelnaa okay just waxa waa qof aad is ogtihiin waa qofka haddii aad hayso passwordkiisa ama telefoon lambarkiisa haddaa hayso just isla mar ahaanta waxaa ku fudud magaciisana aad taqaano iyo waxa akoonka ugu furan waxaa ku fudud bas inaad macnaha aad adiga qofkii iska dhigto adiga inaan iska dhigto oo isla mar ahaantaana aad sidaas dhaado passwordkii waa ilaaway kabacdi telefoonkiisa haddaa heli karto ama meesha kaaga dhow yahay ama agtiisi isla markaasna akoonka sidaas laguugu soo diro ama lambarkiiga hore waa kana inta dhaahdo email kala gelisa dhaada email ahaan hal igu soo diro isla aniga waa sidaasna laguugu soo diro laakiin ma aha inaan inta computer dul fadhiisatay aad qofka si agreesay okay waxyaalaha ugu badan oo hadda oo service ka jira waxaa ka mid ah tracking oo kale oo la sameeyo qofka in la track gareeyo meeshuu ku nool yahay meeshuu maraayo meeshuu socdo taasaaba dhibaato ka taaganta dowladda qaar ma ogola dadkooda in iyo wadamada qaar inay uma yeelaan GPS-kooda in qofka la raadiyo laakiin dowladda qaar waa iska fududa access kente la sameeyo in qofka la raadin karo waa tahay waxba sheekadii aan igu daalin ciwaan la jabsan karo ma jiro dadkaana madax ayay naga daalin dhamaantooda way iswataan wayna is ogyihiin marka waxaan idhi lahaa Soomaaliya akhligiina maskaxdiina adeegsada okay marka riwaayadaha social media ka dhex socdana indhaha ka daawada indhaha ka daawada waxba ii saameyn igu yeelan laabtan u xaara videogan daa ka hesha like dhe subscribe dhe isla markaasina VIP cajiib noqo mid ku taxan mar waliba ilkacasa ku taagan.